sida wararka lagu helay Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa in ay isdhaafsadaan maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Tuqaraq ee gobolka Sool. Waxaa la filayaa in maxaabiistaasi labada dhinac ay kala haystaan inay isdhaafsadaan kadib markii hore labada maamul ay ugu heshiiyeen. Dhowaan ayaa ahayd Somaliland ay sheegtay inay cafis madaxweyne lagu sii daayay 14 maxaabiis ah, kuwaasoo ay ku sheegeen in Puntland ay ka qabsadeen dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Hase yeeshee ay Puntland beenisay arrintaasi in maxaabiistaasi la sii daayay. Sidoo kale Puntland ayaa waxaa la sheegay in gacanta ay ku hayso 3 maxaabuus, isla markaana horey ay ugu sii daysay 16 maxaabiis ah oo ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay deegaanka Tuqaraq. Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa dhowr jeer oo horay dagaalo xoogan oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ku dhex maray deegaanka Tuqaraq ee gobolkaasi Sool.